keliya maanta aafayna haystaay ay tahay marka laga yimaado balwadaha iyo qaadkii waxaa lahaa qabiil qabiilna maanta meeluna gaarsiinayay ma jirto qabiil iyo qaranimo meel mooda yimaadaan waxaad moodaa aada in beryaha noogu bateen hadalhaynta qabiilku waxaan lahaa ummadda reer soomaaliya hadday saxaafad tahay hadday siyaasiyiin tahay hadday shacbiga meel walba gidaahe la jooga qabyaalad tahay inaan ka waantoono kelmadda qabyaaladda cidda wax sheeganaysaa ama wax tabanaysaana inay ku hadasho magaca degaan ku hadasha qurux badan degaanka waxu doonaya qofku inuu ku hadla qurux badan qabyaalada waxa la meel gaarsiinayso ma jirto waa tii nabi ciise saamiile waa qabyaaladi waa qurun gabyaageenu waayayii dugsi malee qabyaaladii waxay dumisay mooyaane halkaynaa dhigtay ama soomaali maanta ay marareyso guud ahaan waad arkaysaan waxa weyaan ummadda reer soomaaliya cadowgeedu cadow badan bay leedahay waxaa keliya kaga baxaysaa oo meel ku gaari kartaa oo heminada muddada dheeraso halgabeen ay ku gaari karnaa innagoo gacmaha isqabsanna oo ummadda magaceennu magaca reer soomaaliland noqdo soomaaliland ku magaca soomaaliland wax ku hodoona ayay qiiban aan ku helanaa cadowgeenaga maaratay aan iska celin karnaa innagoo se qaybsan waxba iskama celin karno aan issaamaxno ummadda reer soomaliya waxa lahay meel kiisa joogtaa issaamaxdo ilaahay ha barido quluubta wanaagsan iyo calool wanaagga iyuu ilahay ummadda wax ku siiyaa ilahay wuxuu isku naxariista annoo inii naxarisanaya haddaynaan isku naxariisan inagu haddaynaan xaqa isku garab joogsanin haddaynaan dulmiga iska joojinin dee ilahay inu naxariisan maayo waxaad moodaa inaan dulmigu xoog badan yahay in gardarada la isugu galordayo war walaalkaa mar walba gardarada ka qabo wuxuu garlo yahay udoon laakiinse gardarada lagu wada garab joogsanay ee ninka khaldan ha laga waantoo ummadda reer soomaaliya ka waantoodo sidaasaan ummad ku noqonaynaa meel higsigeeda gaadha ummad qarannimo gaadha aan ku noqon karnaa ilahayna waxaan ka baryaya inuu ilahay dalka iyo dadka inoo hagaajiyo inuu ilahay roob ka caam inoo shubay maaratay noo barakeeyo in ilahay maaratay dalkeenna wixii ku duugana macdanayo maaratay khayraadana in ilahay inoo soo saaro si ay maaratay shaqala-aanta iyo camalla-aanta uga baxno.